cidii kor u qaadaa ama khilaafta rate-ka banka ka soo baxa waxa weeyaan talaabo laga qaaday haddii ka dibna waxa sarifka suuqa sarifka si joogta ula socon doona kormeer uu diri doona banka dhex waqtiga lagu bariyay sarif la wax lagu sheegay intaan wixii ka badan waan sharciga lagu la tiigsada anaguna ururka sarabaasha maadaama aanu nahay inaanu garab istaagi doono cid walba suuqa dhib ku haysa sarifka haduu banki maanta dilbay kadib leeyahay oo Soomaali dadka u jabinayo waan ku aamaneynaa banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta waxa uu howlgal ka sameeyay suuqa sarifka ee caasimadda Hargeysa howlgalkaasi oo ujeedadiisu ahay sidii suuqa sarifka ee Hargeysa bangigu u gali lahaa lacagta dollarka isla markaana lacagaha cashka ah ee dheeraadka ah looga saari lahaa si loola dagaalamo sarif bararka muddooyinkii u dambeeyay laga dareemay guud ahaan dalka gudoomiye ku xigeenka bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu helinayo agaasimaha guud ee bangiga dhexe iyo saraakiil ka tirsan bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa howlgalkan horkaciyay isla markaana lacagta dollarka ah geliyay kana saaray lacagta dheeraadka ah ee cashka ah agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed qasim xuseen dalmar oo markii howlgalkaasi soo dhamaaday la hadlay warfadiyanka ayaa ka warbixiyay howlgalkan ay maanta fuliyeen waxaana uu daboolka ka qaaday qiimaha isku beddelka sarifka ee banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland u jideeyay maanta laga bilaabo in lagu kala beddesho lacagaha dollarka ah iyo kuwa cashka ah waxaanu yiri maanta ay taariikhdu tahay 23ka bisha 7aad 2024 waxa weeyaan waxaan howlgal ka fulinay suuqa xagga sarifka inagoo la dagaalamaynay sarif bararka beryahan ku yimid suuqa isku sarifka lacagaha qalaad taasoo aan sameynay inaynu suuqii lacag dollar ah gelino kana soo saarna cashka Soomaaliland shilinka ah waxa weeyaan waxaan bulshadu wargelinaynaa maanta reydka in lagu dhaqmo la doonayo inuu yahay 9,350 oo gacanta hore ah iyo 9,450 oo gacanta dambaha waxaan fariin u dirayaa dhammaan sariflayaasha dalka ka shaqeeya ee ku shaqeysta isku sarifka lacagaha qalaad lacagta Soomaaliland shilinka iyo dollarka marka la isku sarifayo wuxuu banku jaangooyey in lagu sarifo maanta reydka maanta oo maalin waliba reydka uu isbedeli doono reydka maanta 9,350 gacanta horaa 9,450 gacanta dambe inay siin doonaan oo dollarka shilinka iyo dollarka marka la isku bedelay lacagaha kale kama hadlay waxa weeyaan sida xeerka banku u dhigay banka dhexe wuxuu waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo xasiloonida lacagta korna u qaado tayada shilinka Soomaaliland si laajligeedu ama sidaa daraaddeed waxaa sariflayaasha la faraya reyd aanan banka ka soo bixin cidda ku sariftaa in tallaabo laga qaadi doono waxa weeyaan markii hore dollar yariyad ka cabanaysa maanta suuqa dollar wuu yaallaa Soomaaliland shilinna wuu yaallaa suuqa si laajligeedu maadaama banku lacagtii Soomaaliland shilinkii uu guray inta saayidka ku ahayd suuq uu dollarna soo geliyey sariflo waliba reydka uu banka u gooyey ma dhaafi kara waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa meheradaha markay dadku wax ka iibsanayaan marka shilinka Soomaaliland ay ugu sheegayaan ay dollarku sarifayaan lacag xadka ka baxsan ku sarifay inay iyaguna joojiyaan qofkii lagu arkaa ama bulshada ay ka soo cabataay oo cadeymihiina loo soo diro meheradaasi tallaabo iyadana laga qaadi doono geesta kale nagaasimaha guud ee bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay in qiimaha uu u dejiyay banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isku sarifka lacagaha ay muhiim tahay inay sariflayaashu ku dhaqmaan cid kasta oo ku dhaqmi weydana tallaabo sharciga waafaqsan uu banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland u la tiigsan doono isla markaasina uu kala noqon doono ruqsadda liisanka isku beddelka lacagaha waxa weeyaan waxa mamnuuc ah oo qaladna sharci darana ah reydka banka
أنا صو صارين وأنا كسر بحين قفكي كل رقمة لكن ريت كبنك كسر بحوم بالغد رقمك وحنو ولص عندهن تان صباح ذيبة مركيا صوت وسطه ريت كبنك سوسي داي عدي كل رقم ويدا ويدي حق أنا وقت كيني يا صرف لياش وحويين ليزن كنا ولا قالا نقول طلابنا ولا قاعدة وحويين وح واجب كوا إن الريت كبنك عدد كبرشدين وقاعدين عدد برشدو النحي ويدا أنا قبرشدي كمسؤول أنا واجب إنك سعرني هاي إن كف كرنا وح وضن تاب برشد وحويين وح الله الله يا أمر الله بعد وقع لنا يا جنع صتادي يكون بقارك وح لقي يبسنا يا كالين تشدالك الله جشوبنا يا مهردة أما تكانك وح لقي يبسنا يا سوبر ماركت كوح يبينا يا كمرد غم كريسان كنا بيس كرايا او كسر لاي ريد كبانك يدي كنا واحد داد كوكسر في إسان لعاك الدولار كمالك دو حكوية بين إسان أقاسمها قودية بانك قد حيث مريد سومالي لان مدني محمد قاسم حسين دالمر وحا او شاقي إن اي واجب كتاهاي كوابها واح براشدا شركادها اللايركا سوقيدا حولها إن اي كوقادان اذيقيدا اي بلشدا او قابان ايان لعاك تا شلنكا مريد سومالي لان سيل كرلوغو قادا تايدا شلنكا مريد سومالي لان waan kala xoojinaya waayaduna ololaha labaad ay ku qaadi doonaa goobaha waxbarashada oo gudida anigoo tix raacay gudida kor u qaadida iyo tayeynta shirinka Soomaaliland go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in goobaha waxbarashada shirinka Soomaaliland lagu qaado waxa ay ardayga 30 ka doorar ka qaadaysan ama 20 ka doorar ka qaadaysan inaad kaash ugu dhufataan Soomaaliland shirin aad ka qaadaan وسارد واحد برشة أنا هوري وريكتي وقص وصارتي، مركا واحد فرية، دمان ما مولياش، كم مسؤول كجواب واحد برشة، إن أتشيني كسوي مال عديك ستان، وحن كلو عيجان هل كان عن وش هيجي، أما عن فرين وقدريه، شركة ده الله يرك، وحويا ريت كينا، أت كوبيس كرايا ما كوس الليا، إن أتبلشة دي وش هيكتان لعكت أتكدوني ستشيني كسوي مال. waxay kamid ahayd wareegtadii ka soo baxday gudida la dagaalinka sarif bararka iyo tayinta shilinka Soomaaliland sanadkii hore dhamaadkiis waxaan kaloo iyaguna u sheegayaa ama la faraya dhammaan dadka suuqa seelada xoolaha ku iibiya iyaguna inay ka taxadaraan waxaan iibinayaan inay dollar ku qaadaan xoolahana diibinaysan ku iibiya shilinka Soomaaliland waxa weyn inagu lacagteen aanu leenahay waa shilinkan inagu aanu leenahay aanu inagu ku qoranayo dalkeenu leeyahay oo astaanno ah laakiin shakhsiyaadka yareynaya isticmaalka shilinka Soomaaliland ayaguna talaabo laga qaadi doona waxa weeyaan wareegtooyinka ka soo baxa xukuumadana aad u adkay weeyaan haddii ka dibna waxa sarifka suuqa sarifka si joogta ula socon doona kormeer u diri doona banka dhex haddii kor u qaada ama qilaafta reedka banka ka soo baxa waxa weeyaan talaabo laga qaaday way dhamaatay waqtiga lagu bariyay sarif la wax lagu sheegay intaan wixii ka badan waa in sharciga lagu la tiigsada annaguna waxa waajib ah inaan suuqa la socono wax ku soo kordha iyo wixii iska dhimaba markaas si aan ugu jaangoyno dheel reedkeena ama dhaqdhaqaaqa maalinta inuu soo saarayna isku sarifka lacagaha qalaay hadduu aalid insha Allah marka waxa weeyaan maanta waan ka howlgalnay suuqii insha Allah kuma joogsanayse maanta kaliya wuxuu socon doonaa howlgalka iyo ilaalinta isku sarifka lacagaha qalaad ee suuqa sarifka iyo kormeerka iskuulaadka lacagaha waxay ku qabanayaan iyo qolooyinka layrka inagoo sii adkayn doona wareegtooyinkii ka soo baxay gudida tayeynta shilinka Soomaaliland sanadkii hore waxa weeyaan إن شاء الله day by day in wax ka qaban doono bulshada waxa ugu bishaareynina adigoona aan idin sheegayna idii ogeysiinayna inaad ku dhaqantaan reedka banku soo saaray talaabo laga qaadi doona adigoo lacagta sidaad ugu dirteen iyo wuxuu idin ku soo dalacay inoo soo gudbinay qofkaas in shaa Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh een reedku wuxuu noqon doonaa mid een bulshada reer Soomaaliland ay kooda dhagaysay yihiin oo noqdo mid la intifaaciyo een waxaan halkan aan doonayaa inaan digniin oo ragu diro dadka mar walba jiraada carqaladeeya suuqa
in banka dhexe uu gacan bir ku qaban doono anaguna ururka sarifayaasha maadaama aanu nahay inaanu garab istaagi doono cid walba suuqa dhib ku haysa sarifka haduu banki maanta dilbay keedlay oo Soomaali dadka u jabinayo waan ku aamaneynaa si sixir barar ku jabo waan ku aamaneynaa in sha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidaa uu inoogu sii socon doono oo wixii culayska inagu hayay ee suuqa saydka ku ahaa mar hadii laga qabtay ummadda waxaan u sheegaynaa in ay dad ganacsatuuna ay dadka u naxariistaan oo aanay qiimihii hore aanay ku haynin ee maalin walba wixii uu taagan yahay oo keliya ay kula socdaan shilinka wixii maanta ka dambeeya qiimihiisu noqon doono mid degan oo xasiloon taasoo maartay suuqyada sarifkuna hadduu ilaahay may ku degi doonaan ee gobollada dalka oo dhan sarifkuna uu noqon doono mid xasiloon oo degan aad iyo aad baan banka dhexe ugu mahadnaqay.